السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة dhegeystayaal kusoo dhawaada waxaanu bilaabi doonaa si aan horeba u sheegnay markaasi cashir jarmal ah ayaan bilaabi doonaa. waxaan hore u soo sii deynay hadaad la socotaanba maxaa isagii cashirkii koobaad. maantana waxaanu dhiganaynaa cashirka labaad ayaan dhiganaynaa. waa levelka aan dhiganaynayna waa A1 Deutsch A1 Lektion 2 cashirka labaad Lernen Sie Deutsch mit Hassan. bara markaasi Deutschka isagii oo markaa Hassan ku dhigayo Lernen Sie Deutsch mit Hassan. sheega markaasi dialoog weeyaan oo la isweydarsanayo oo intii basic ah runaantii qofka markuu u horeysay Jarmalka timaado oo kale waxyaabaha muhiimka ah inaad barato ah ayay noqonaysaa. Abdi, wie geht's dir? Wie geht's dir? Wie geht's dir? Taba qofka markaad garanaysaan aad isku garanaysaan ayaad inta badan sidan oo kale u hadlaysaa wie geht's dir. laakiin haddii qofkii matalan oo kale aan isgaranaynin ama aad ixtiraamayso ixtiraam oo kale ay tahay waxaad leedahay wie geht's Ihnen. laakiin waxaan ka soo qaadaynaa markaasi inaan dad qofkii aan isgaranayno de waxa caadi aan de qof caadi oo wax iska weydiinayso oo kale uu yahay wie geht's dir. qofku sidaan uu jawaabayaa safa mir geht's gut, mir geht's gut. anigu waan fiicanahay. wie geht's dir sidee tahay? mir geht's gut, anigu waan fiicanahay. Abdi baa yidhi wie heißt du? wie heißt du? wie heißt du? anaa labada luuqadood ee Faransiiska iyo Jarmalku labaduba waxay leeyihiin ixtiraam, macnaha in la isticmaalo marka qofka ixtiraamayso magaciyaal la isticmaalo ayay leeyihiin Faransiiska iyo maxaan ku dhahdaa Jarmalku inta aan garanayo moogtahay. Norwegian-ka oo isaguna garanayo male, waa sida English-ka oo kale you baa la yidhaahdaa. laakiin Faransiisku wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo vous, markaysa vous iyo ta vous avez, vous êtes, macnaha saas oo kale isugu leeyahay. halka Deutschkuna ama luqadda Jarmalkuna ay ka leedahay du oo adiga ah iyo sie oo adiguna ah oo laakiin ixtiraama. xafiis haddaad tagto oo qof la hadlayso mar walba waxaad isticmaalaysaa taas oo kale ayaad isticmaalaysaa moogtahay. sidaasaad isticmaalaysaa moogtahay. können Sie bitte mir geben, können Sie bitte, macnaha markaysaa mar walba waxaad sidaasaad isticmaalaysaa oo qofka ixtiraam kuwa ah. okay, wie heißt du? laakiin inaku maanta du ayaan isticmaalaynaa oo caadi qofkii de imka galaas isla dhiganaysaan ama dee arday aad walatiin ama saas magaciisa aad garanayn oo kale waad weydiin kartaa wie heißt du. qofkii sidaan uu ku jawaabayaa safa ich heiße safa. waxaa la yidhaahdaa safa undu adiguna Abdi ich heiße Abdi. Abdi baa la yidhaahdaa ama magacaygu Abdi weeye. Abdi wuxuu isagaa su-aashii qaato wuxuu leeyahay woher kommst du? halkeed ka timiday? woher kommst du? halkeed ka timiday? macnaha waxyaabaha aadka ugu weyn luqadan Jarmalka ugu dhibtay badan leh waxa weeye haddii qofku uu English garanayo ama wax kale uu garanayo gebi ahaanba accentkii luqadii loogu dhawaaqayay ayaa dhibta weyn inta badan ay taala dadka dhibaysa moogta. woher kommst du? safa waxaa tiri ich komme aus Somalia. ich komme aus Somalia, waxaan ka imid Somalia. okay, Abdi wie alt bist du? wie alt bist du? wie alt bist du? imise jir baa tahay? safa waxay tiri ich bin 20 Jahre alt. ich bin 20 Jahre alt. waxaan ahay 20 jir. bist du? Abdi baa yidhi markaas bist du verheiratet? bist du verheiratet? maxaas ayaad leedahay? ma guursatay? bist du verheiratet? safa waxay tiri ich bin ledish. macnaha waxyaabaha aadka muhiimka u ah oo
aad arkaysaan matan oo gaadaas oo kale markay ugu dambayso qaarkood markaasi waxa ugu dhawaaqayaan iminka ich bin ledig bay odhanayaan ich bin ledig qaarna waxa odhanayaan ich bin ledig macnaha waxaan ahay keli baan ahay single baan iyaan ahay iminka matan oo kale tirada marka la sheegay qaar baa odhanaya Isvansish qaar baa odhanaya Isvansig qaar baa odhanaya Dagaisish qaar baa odhanaya Dagaisig marka igaal meeshii aad joogto iyo si lagugu dhigayo saad ugu hadashaaba haddaad ka dhigto iyo haddaad shaa ka dhigto labadaba waa kuwooyinka u sax ich bin ledig macnaha aan ku celiyo akhriska Deutsch A1 haddaad maqashaan waa levelka ugu horeysa ee lagu baranayo su-aasha yar iyo jawaabta iyo artikalada iyo maxaa magacyada iyo lagu baranayo Lektion 2 cashirka labaad lernen Sie Deutsch mit Hassan Hassan ka barta markaa Deutschka Abdi wie geht's dir macnaha hadda wax aad kuugu adkaanaysa saan sheegayay haddii lagu dhahdo wie geht's dir iyo haddii lagu dhahdo wie geht's Ihnen maxay kala yihiin macnaha wie geht's Ihnen haddii lagu dhahdo waa ixtiraam oo imika waa qofku ixtiraamaya laakiin sideedaba haddaad xafiis tagto oo dhul maxaan ku dhahdaa aad tagto dowladeed ama qof aan isgaranayn oo kale mar walba ama qof kaa weyn baad isticmaalayso ixtiraam siida ayaad isticmaalaysaa wie heißen Sie magaca wie alt markaysaa sind Sie mise jir baa tahay woher kommen Sie halkeed ka timiday waa inaad ziidaa la guraa inta badan waad aragteen baarma z okay mir geht's gut jawaabtu waa isku mid haddii wie geht's Ihnen lagu dhahdo haddii wie geht's dir lagu dhahdo mir geht's gut macnaha halkay kaga duwan tahay Englishka weeyi Englishku waxaad oranaysaa I'm fine ma noqonayso waayo imika haddii English aan loo kala laga dhigo waxay noqon lahayd me go good bay noqonaysaa macnaha wax macnaha ma samaynayso mugta mir geht's gut wie heißt du waa lagu odhan karaa laakiin xafiis markaad tagto ee wax lagu weydiinayo wie heißt du laguma odhan waxa lagu odhanaya wie heißen Sie baa lagu odhanayaa moogtahay markaad duu haraadinin magaca ich heiße Safa magacaygu Safa weeyaan undu adiguna Abdi wuxuu yidhi ich heiße Abdi su'aal ayuu kala weydiinayaa wo kommst du halkeed ka timiday markaas woher kommst du halkeed ka timiday haddii meel xafiis aad joogto ama qofku uu ku ixtiraamayo wuxuu ku odhanayaa matalan oo kale woher kommen Sie cid duu ku odhanaysaa ma jirto taa waa inaad la socotaa Safa ich komme aus Somalia ayaan ka yimid wie alt bist du xafiis haddaad joogto ama qofku ku ixtiraamayo ama meelaha dowladaha aad tagto oo xeraha dowladda gasho laguma odhanayo markaysaa wie alt bist du laguma odhanayo waxa lagu wie alt sind Sie imise jir ayaa tahay ich bin 20 Jahre alt waxaan ahay 20 jir ich bin 20 Jahre alt Abdi su'aal ayuu weydiiyey wuxuu yidhi bist du verheiratet maxaas ayaad leedahay are you married maxaas baad leedahay haddii aad xafiis tagto dhakhtarka oo kale xafiisyada shoosharada aad tagto markuu su-aasha lagu weydiinaya waxaa lagu leeyahay sind Sie verheiratet maxaas ayaa tahay saanaad ku jawaabaysaa ich bin ledig waxaan ahay qof keliya waxaad odhan kartaa ich bin verheiratet waxaan ahay qof xaas leh maya waxaad odhanaysaa ich bin geschieden waxaan ahay qof markaasi soo kufay baan ahoo maxaan ku dhahdaa de garoob ah ninka garoob lama odhan jiray wax kalaa la odhan jiray xaggaasay maanta inoogu joogaysaa waan sii wadi doonaa markaasi iyadoon tiradii iyo aan soo wadno waxyaabihii kale hadday magacyadii tahay kolba tartiib